nin miyiga ku noolo xoolo badan ilaahay u dhiibay oo aad u xoolo badan ayaa inaadeerkii u yimi. Ninku markaa waa laysla yaqaanaaye, cidna uma tagto. Ninay kala deegaan yihiin oo abaar ba-an ay xoolihii ka haraasta gebi ahaantiiba ayaa u yimi. Uu soo riyeeyo neef buu u qalay oo soo dhaweyntii gobonimadii kamu tegin. Gurigii buu habeenkii subaxnimadii ayuu u waramay. Suu ku dhuwani ow reerihii dee way oon balanballoobay hoofno hawlahayee haa dhulka. Markaa adiga waxaan kugu socday dee inaad qaadhaantido aad xoolahaaga qaybi goysid. Suu ku dhuma intaasunba suu yidhi haa walaal, suu yidhi namari gacantaas qabtay tudh u kaxeeyey xoolihii u dhex geeyey. Suu yidhi waxaas xoolaha ma aragta idihii, riyihii, geelihii, lo'dii, maasha allah xoolihii baa u buuxay ninka. Wuxuu ku yidhi waxaas xoolahaas uma aragtid. Markaa suu ku yidhi haa walaal, markaa wada kaxaysa buu ka filayay maogti. Suu ku yidhi xabadi kaa raaci mayso, laakiin hal talaa kaa raacaysa. Suu yidhi haye, waxa kusoo gala yaanay kaa bixin. Markaa sheekada magaceeda waxaa la dhahdaa waxa kusoo gala yaanay kaa bixin.